magaalada Galka iyo xarunta gobolka Mudug oo ka mid ah meelaha uu ka furmay imtixaanaadka midaysan ee dugsiyada sare ee dalka ayaa waxa maanta nasiib u yeeshay in ay imtixaanka fasalka 4aad ee dugsiga sare u faristaan ilaa 900 oo arday, isla markaana tiradii ugu badneyd ee hal mar u farista imtixaan ka dhacay magaalada Galkacyo. Imtixaankan oo ay si wada jir ah u daahfureen wasiirka dowladda wasaaradda waxbarashada Galmudug Mursal Cabdi Aadan iyo gudoomiyaha gobolka Mudug Cabdiraxmaan Cali Diiriye Isxal ayaa waxaa ka mid ahaa ardaydii maanta u faristay imtixaanka arday duruufo gaar ah qabay. Gudoomiyaha gobolka Mudug Cabdiraxmaan Cali Diiriye oo la hadlay warbaahinta qaranka ugu horeyn ayaa sheegay in tirada maanta u faristay imtixaanka ay muujinayso in horumarro waxbarasho la gaaray. Maanta waa munaasabad weyn ee dowladda federaalka ah imtixaankii sanad dugsiyeedka 2019-2020 ee natiijadu dambeysa la gelayo ee gobolka Mudug qaybaheeda uu ka bilowday degmada Galkacyo. Waxaan oran karnaa waxaa soo kordhay waxbarashadii, waxaa la fahmay muhiimadda ay leedahay waxbarashadu. Waxaan jecelnahay sanad dugsiyeedka dambeeto inay ka bataan oo kun iyo samti gaaraan. Wasiir dowladda wasaaradda waxbarashada Galmudug Mursal Cabdi Aadan ayaa isna faahfaahin ka bixiyay tirada guud ee imtixaanka u faristay Galkacyo. Waxa uuna sheegay in tirada maanta u faristay imtixaanku ay laba laab ka badan tahay tiradii u faristay sanadkii hore. Waxaan leenahay saaka waxay noo tahay subax farxadeed oo wasaaradda waxbarashada dowladda dhexe imtixaankii sanad dugsiyeedka 2019-2020 guud ahaan laga daafurayo gudaha Soomaaliya, gaar ahaan Galmudug oo hadda maanta ugu joogna Galkacyo. Arday kor u dhaafaysa 900 baa saaka u fadhiisata imtixaanka gobolka Mudug. Runtii wasaaradda waxbarashada dowladda dhexe sanadahan iyo sanadihii horeba imtixaanka si guud baa Soomaaliya looga galayay. Anaga ka Galmudug ahaana waxay noo tahay mid farxada. Ardayda sanad dugsiyeedkan u fadhiisata imtixaanka waa arday waxa weeye ka badan sanadihii hore. Marka taasna waxaa la dhihi karaa waxbarashadii oo dugsigii sare oo aad iyo aad u korortay. Marka waxaan oran karnaa taasna mid guud ahaan farxad inoo wada ah. Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Galkacyo.